waxaan ku suganahay goobta taasida gordhow ayaa waxa la keenay mid ka gudoomiyaha degmada waxa guddiga la keenay meesha taasiyo had balaarna dadka degmada oo dhan halkaas ugu imaaday waxa meel kale marmalahan gordhow aan laga soo dejiyay garoonka bulshada hadda waxa la soo gaarsiiyay guriga waxa maanta degmada Walaweyn loo qaaday meedkii marxuun Ismaaciil Sheekh Abuukar oo ahaa gudoomiyaha degmada Walaweyn si halkaas loogu aaso Allahu naxariistay Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa maalintii shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho sida aad ka arkaysaan videogan ehelada iyo waliba dadka degmada Walaweyn wajigooda waxa aad uga muuqda murugo ay la murugaysan yihiin geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allahu naxariistay Ismaaciil Sheekh Abuukar قال الله تعالى كل النفس ذائقة الموت وإنما توفر وجوهكم يوم القيامة فمن زجي عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور الدنيا حال دواسرا لأن كان قارد نبدا قبي هذا قام يسوق عني يعني باسكيرني علينا نعريزون لن كسبت هذا السياسي إلهي ألقوا أبسدون إلهي ألقوا أبسدون علينا ديار قروب metalin diyar garo diyaralin nagado in la dhimada hal ogaado siibra la yirada waqtigan maj saade zulmi saade zulmku isku ilaaliya maasiin isku ilaaliya maasiin ma lidi wal alla wali xun yali jeede noo kasabe isku jira ilaay kirnaada ilaay ku absada usmaal jabu gur gudoomiye bilad kaaye alxamdulillaah loo afsidi ilaay shee wadadi khali keenna alin hariso ما يصدقني عفي أبسان وقت عفي هل سعفيه هل سعفيه بعد العصر إياك جناس دكوداني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومت كمدا نبدو أن تدق مدى يسود ومقع هذا مركز أبوكر محمد بودي أبوكر ما أنتم مرقب بدنا كجير تدق مدى قرهان قبتنا نجوغنو أقرق قدوميها بل دريان كاذي دتك شعب كاي بل غيردا نحن تلا وحيا كاقادنا بسم الله الرحمن الرحيم أولا مرتنا حرزنا الله سيو قبر شيني واسع اللهم قرلكو inta inta wada taagan oo dadweyne ama ila murugsiin geerida naxdinta leh oo gudoomiyaha ka kooyt naf walba noolna geerida dhamiyays insha Allah waajib shay soo gudud intii oo ilaahay aan qadarin soo noolaade geegi iyo maalintiska akayti laakiin dad kareer wan la weyna dal idibad meel walba roogan geeg may ku murugsiin geerida oo gudoomiyaha ka kooyt aswaanin hay haliye ahay oo walqabad ahay saadiisna gal نفول بنولنا منا غير يا ددمياس ما ليس جن الله سيو رير ون لوين او ايدل يا رير كوفر قلبت سمريا ايمان الله كسي اهل شينا سمريا ما الله سي ولي waxaan joognaa goobta taasiyada wali dad badan ayaa waxay rabaan inay taasiyaan oo dareenkooda ay ka hadlaan maadaama geeri xanuun badan oo aad u naxdin badan ay ka dhacay degmada Walaweyn waxa ay la joogo samafalaha degmada Walaweyn injineer Abu Walad injineer soo dhawow bal dareenkaada dhawya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalkaano ilaahay aan naxriiso gudoomiyaha degmada Walaweyn ilaahay aan naxriiso marna oo mana in sheekada dariskeena ah oo nin oo mana in sheekada ee qaali ah ilaahay aan naxriiso leeyahay kulay insha Allah muslimiinta ma baa ku asadaane walaalkaan intii isku afiyaan kulay insha Allah kulay heer degmada Walaweyn ma baa siin leeyaa isagna maana in sheekada gacanta isqabsada si Alla dartiis degmadinka maamulada insha Allah taasa oo dardaar ah insha Allah salaam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay in xariiso gudoomiyaha degmada Walaweyn walaalkeena saaxiibkeena Ismaaciil Sheekh Abuukar أعرف جن الله سيو أصحابتي قراودي أهل ذي كتبنا إلهي سوري إيمان كسية حواي ما شاء الله كل نفس ذائقة الموت قفل بغير ذي مياس إن الله وإنا إليه راجعون حواي قبرش إلهي واسع عن قدك برشير الولوين إن ذي مسؤول هاي قف قلق الوكس قلق ورق أصلاً إن إلا أنت أفداري أم القب أنت عفي عفي مصاف عفي مصاف يا معنا قدر بدانة إلى أين قبش يا واسع عنك أولا إنا لله وإنا إليه راجعون إن كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز ومن الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام geeridu xaq waaye deweyse ka xanuun badan tahay maadaama uu geeriyooday xibintii ugu sareysay maamulka degmada Walaweyn gudoomiye Ismaaciil Sheekh Abuukar
anaga ka maamul ahaan iyo ka dugsi ahaan ee dugsiga sare degmada Walloween ee maadaama dugsiga uu yahay dugsi qadiima oo degmadan ugu bafac weyn ee ardaydu waa fasaxnaysaaka anagoo ka qayb qaadanayna barardiiqa ee geerida ee ku timid gudoomiyaha degmada waxaan leenahay dhamaan shacabka reer Walloween meel walba ay joogan Ilaahay ha u naxariisto eeladii iyo qaraabadii uu ka tagay asxaabtiina waxaan leenahay dhamaan samri iimaan Ilaahay naga siiyo kulleyba adduunyada waa laga wada tagayaa qof walbana waqti uu leeyahay waqtigiisa ayaa galay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto waxaan leenahay dhamaan ehelada iyo qaraabada uu ka tagay Ilaahay ha u naxariisto anigoo ugu tacsiyeynaya dhamaan maamulka iyo macallimiinta bahda waxbarashada ee degmada guud ahaanba anagoo meena aan gaar ahaan ka dhigeyna dugsigeen oo kaliya baad waxbarashada oo dhan ayaan ooga dhinaca kale waxaa wax lala yaabo noqotay in maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Hoose aysan wax damqasho ah wajigooda ka muuqan isla markaana ay ku dabaaldegayaan degmada Baraawe iyada oo ay tacsi taalo degmada Walloween taasoo runtii noqotay mid dadnimo xumo iyo weliba damiir xumo ah haddaba haddii maamulkii degmada Walloween ay tacsi u taalo ma waanay ahayn in maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose weliba kii Koonfur Galbeed naftikooda ay la qaybsadaan murugada shacabka degmada Walloween.